waxaan ka soo baxnay Madiinatul Munawwara waan soo xarmanay waxaan joognaa Dal Xulayfa meeshii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri ahlul Madiina ha ka soo xarmadaan meesha dhahay oo Dal Xulayfa qofkas meel loo diyaariyay qofkas meeshuu reer Madiina inta looga talagalay masaajidkan anaga aan joogno masjid oo aan joogno waxa la dhahaa Dal Xulayfa marka hadda laba rakac ayaan soo dukanay waan xiranay labayka umra okay maxaa la iska rabaa marka in waxa la rabaa hal mar hadii kacbada la tago la isma arkay hadda si fiican ha loo dhageysto waxa la rabaa in umrada noo toostaa la rabaa ilaahi subhanahu wa ta'ala quraankiisa wuxuu ku leeyahay wa atimul hajj wal umra kacbada waa xiranay niyadaan la iimaanay dharkii xiranay labayka umraan dhalay waa baxnay kacbadii markaan tagno intee laga bilaabaa waxaa laga bilaabayaa markii kacbada aan galno gacantaada bidix waxaa soo qabanaya kacbada midigtina waxaa waaye meesha nalnala ku rakibay waa arki doontaan meesha laga bilaabaa oo xajar aswad meeshuu ku aadan yahay laga bilaabo meesha xajar aswad meeshaas laga bilaabo Allahu akbar wala soconaya adkaarta la akhrisanaya marka hadii 7 jeer marka kacbada lagu tawaafaya ikhwaani 7 jeer inta laga bilaabaya meesha adiga aad ka bilaawday lagu soo noqonaya Allahu akbar kadib 7 markaan dhameysano xajar aswad hadii oo ilaa adiga fursad ah heshid waa gali kartaa hadaad gali weyso waxa la rabaa in oo gacanta aad ku taabatid gacantana aad shumis hadii gacanta aad ku taaban weyso waxa la rabaa in adiga kor ka salaatid sababtoo ah xajar aswadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa qof kasta oo taabtay am uu salaamay marxaati ayuu u noqonayaa meesha xajar aswadkaas ku jiro waxa kale buraarujinayaa kacbada dhinaceeda waxa ku jira derbigaas yar kacbada ayuu ka tirsan yahay waagi Quraysh oo kacbada ay dhisi jireen lacagtii iyo qarashkii ku gooy meeshii ku celiyeen marka derbi yara jira oo kacbada u dhow derbigaas waxa la rabaa kor in laga soo maro hadii derbigaas gudaha ayaa laga soo maray markii 7 aan dhameysano maqaam Ibraahim aan tagayna ilaahi subhanahu wa ta'ala oo quraankiisu ku leeyahay maqaam musalla waahidna ila Ibraahim laba rakac meesha aan ku dukanayna labada rakac marka waxa waaye sunnah rakacada koowaad waxa lagu akhrinaa qul yaa al-kaafiruun tan kale qul Allahu ahad laba rakac kadib waxaan aadaynaa saf iyo marwa waxa waaye safa laga bilaaba marwuna lagu soo xijiyay waa 7 waay inna safa wal marwata min sha'airillah taasa loo akhrinayaa markastana oo adiga dhameysid kacbada afka soo aadinay waa duceysanay ducadana waxa waa la ilaaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ducada marka waa iska furantahay inna safa wal marwata waa akhrina kadib biyaha zamzam kan ayadana waxa waa soo iloobay waa laabi kara waa ka dherge waa la duceysanaya markaas kadib madaxii iyo wixii la xirinaya gabdhaha hadii oo nala socdaan oo macduur ay yihiin beedka ma soo galaan laakiin waa xirman yihiin ayagana waxa waaye saas ayay ula soconayaan anagana waxa la rabaa inaan u duceyno qof kasta oo muslima oo ducada noo soo dalbaday dad badan oo soo wacay noo soo duceyneen dhamaantiin intii ducada soo dalbatay iyo intii aan nala soo xiriirin muraadkiina Allah saalo wadankeena khayr Allah ka dhigo ilaahay subhanahu wa ta'ala naga aqbalo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.